نوان هدي وحنا نو وحنا أقل ماها ووالد دي ذين وحي سو جيدين تعان كلها دستورك ما دام إلى سنة إبر على كلام قيني هاي وبوتلان بنان كفر دساح ما موقتا فرصت كلاين إيتها بوتلان رونت إيني مداش يدب أوقس على عبطو مداش عدو دي دكد يبتو وحي إيسان قبين نسي داد كل أوق رامو لون هو بوتلان ما لدقيستو إيني مداش وحكد ديدو أوي حالك عفر دساح لكن هدا داد كو إنت بادن إيدي إنت بوتلان وجي ديو وادعاديكو بكمي تحد كور إن قلد أهيد رونت إيني مداش كاكعدو مركا فرصت أن هدا مقومو خطا سوري ومصدر أنا أشوف ما تنتا ولا اللي هرت هدي هدي ما تبين عفية عن لقى في ريسان هداي وان شيء جاي وفي عن تدك إنه شيئان لكن يو واحد مدة حوجا هاد كل دبعا مركي بنتلان ك ك محلنا كباقة تي إنه شرب كقيب كشو دبعا واحد جري توشع أي وحيارة عرقتي ومركز سيد الشيء جل مدح ذي ذو وحيارة سنو واحد كم دها إنا أنا ركيدو اللي تحجلين إنه ما تقارن أركيد دولة إنه عيدو قرشة ربطو قرشة هاسنا إنه تبتين لغرها عقوان ماشي وذ هذا الكفر رين صوابها استرتيهد بينا واحد وقباقتي أنا قبلنا عن بنت لان ركي قولين أنا حقتان كاهينا واحد تهاي واحا إنت واحا أنا رالي كاهينا لقشة بضين لها بنانك أنكتشو ومعنى بضاح دي سريفك ديار واحا إنه بغيستان تبشد وضا ما أهين أرد واحد تاقني صحيحة oo ma taqaan sidii dawladdu rabtay yeela mise iska baxa labadaas ay taagnay ultimatum bay ultimatum haday timaadana hadmeys wada hadalka oo furra marka taasaas aan u arkaa marka hadda ani waxa isleey fursada furan waxay ahaan lahayd oo horta shirkan deesa hadda waraaqda ku qoran waxa maleen Muqdisho lagu qabanaya hadda Google-na way taalay oo laga wada hadlay oo garowga Google taalay taas waxa maleen hadda way iska baabaday xoogaa marka aniga sida uu arko horti madaxweyne Xasan Sheekh Xeer Allah siiyo fursado badan oo qaali ah Soomaaliya anuu maanta la talihiisa hadaan aan laha fursadaha Soomaaliya horta nasiib u yeeshay loo jeerin Soomaaliya madaxweyne ka noqdo labadii jeer baa wuxuu ku soo aaday fursado fiican mar asagoo wadankii dhan haysta oo taageero badan haysta ku soo aaday markaan dambe markii horena wuxuu ku soo aaday ayadoo ku meel gaarka laga baxay aniga marka position ka hadaan maanta joogi lahaa horta sharciigan dhan waa laabi lahaa dastuurka la bedelayo maxay ila hadda xasaradna waa abuuray arin hadda daruuri ah oo loo baahnaa oo macnaha free dastuurka siyaasad baa ka horreysa wax moogta wax wal wax waxbay ka horreeyaan salaad aan weesalahayn hadda say ku ansaxa sabaqa marka ani waxa aaminsanaa arrimaha siyaasadda inuu marka hore wax ka qabto Soomaaliya isku soo dhaweeyo Soomaaliland la hadlo Puntland qanciyo jawooyinka muhiimka dadka wax ku qaybiyo resource ka qaybiyo Soomaalidu meesha iska wada xidha aragto anigu saasan horta qabay ma garad arintaas hadda marka waa bilowgi waa ka xumaatay arrimaha dibadda xoogaa waxba ka soo noqday iyada laftigoodu si fiican ma shaqeysa hadda fursadda marka hadda haysata oo macnaha Puntland kaliya ma dad badan baa jirayaan la dhaleysan oo siyaasadda hadda dawladda ka soo horjeeda anigu marka waxaan dhihi lahaa haddaan tayada ka hadlo sida aniga iigu muuqato madaxweyne Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa dastuurkii la bedelay laab ma taqaana dadkana isugu yeer gogoshana garowga dhig nimankaasi u qancaan oo maarta wax Soomaali wixii u noqdaan maxaa yeelay nin aa shalay gogoshii uu dhigay diiday inuu maanta ku yimaado way adkaana saa xoogaa taas qole aniga ma aqaan dee wax hadday xog ay jirta aan ogeyn marka anuu kale fikirka saasa u qabaa dawladda fursadana waa ambasador halkaas su'aal ka weydii waxaa dhahday den dastuurki inay dawlad dhamaandhiga yani aan soo jeedin talada soo jeedintaad waxa tiri in dastuurki la ansixiyeen laal dib uga noqowa ko nambarka labaad waxa weeyaan gogosha adiga hadda dhigtay laal waxa ka qayb gashaa gogoshi garowga tag qatumna azm afarta dhamaandhig okay maxaad marka afarta demand hadii la sameeyo oo dad fiiri madaxdi meesha waxa jira maamul goboleedii kala jiro oo badan oo shan ah xildhibaanada federaalka ay jiro golaha wasiirada ay jirto bulsho badan oo runtii tir badan oo waajirta Soomaaliya hadda demandigaas hal qolo bas soo jeedisa hal qolo soo jeedisana oo Puntland weeyaan aan afka ku carabaado marka demandiga bulshada Soomaaliyeed guud dhan ay qabto waxa isleeda in intii laga tanaasulo ka Puntland in la dhageystaa masti ah kuwa kale tan aan runtii consideration ka waa dastuurka la dhameystiro xilwanaadii shiray in aan waxba laga soo qaadin Puntland la qanciyo garow loo tago ayadii un Soomaalida dawladdi dhan juhdiga halka gelisa ma fikir noocaas ah qabtaan mise Puntland ayaguna talaasiin lahayd bal ayaguna maxaa talaasiin lahayd
waxaa ayagu gooniyo ay tirsanayaan ay jirin ay ku qanacsanaayeen de wax dabcan haday dawladda go'aan cusubna haday keento inay ku raaciyaan u badan tahay boqolkiiba boqol macnaha taan ka fiirinayo ma aha waxa la yiri ma ogtahay waxa jirta wax la symbolic value macnaha astaan ahaan maadaama budlaan wax badan dawladda ka tirsanaysa maadaama nimanka meel fog degan yihiin caasimada ka fog waxyaalo badan ay jira factories badan maadaama anigii khaatum isku lamaayay maadaama hadda waqooyiga Soomaaliya oo dhan puntland khaatum macna juqraafi aan dawladnimadii ka maqayeen dawladdi ka hawlgelin factories kaas oo dhan baa tixgelin la maadaama Saciidani hadda macnaha hadda yilsan Saciidani dad badan baa taageersan fikirkiisa dadka yar ha arki 190 ka kula waa taageersan hatta qurbaha dadka jooga macnaha waa wuxuu isku arkaa siyaasi adag oo ma aragtay hadda taageero badan shacabka ka haysta may waxaan qabaa wax fiiri abasdar waxaan qabaa dadka waxaan qabaa go'aankan in shacabka Puntland dhamaan qabaan aan ka soo qaadno let's assume that laakiin shacabki kale oo Soomaaliya dhamaan ayaguna waxay qabaan fikirkan kale qabaan oo aan dastuurka la dhameystiro ma waxa leedahay marka in waxa intii kala Soomaalida kala ku heshiiseen laala sida ay Puntland rabto hal yeelo oo garoowan ha loogu yimaado dastuurka ay diidan hal joojiyo ki ayada ay rabtay ee 2012 ka ah lagu laabto suggestion-kaaga ma noo asa maya waxaan ka wadaa macnaha waxa keenaya macnaha madka hadii la waxa lagu qori doono details kuma galay aniga picture ka weyn ba ka fiirinaya kor waxa lagu qori doono isla loo qori doono dib male laakiin hadda haduu madaxweynuhu dastuurkan laabo oo siyaasiyiin u laabo ayada laftigeeda waxay u noqonaysaa guul siyaasadeed maxaa yeelay wuxuu guujiyay tanaasul iyo dadkiisa u tanaasulayo inuu ma arkay ultimate uu keenay karin saas darad ayaga laft hadda waxa lagu qori doono isla loo qori doono xidda fakarku yeelto dadkii u taalaa taas dib balaha laakin maxan ka wada siyaasiyan in la iska fahmo oo tusaale ahaan arrintan hadda prime minister looma baahno inay meesha ka baxdo prime minister madaxweynuhu xayirinayo nidaamka parliamentarianka qodobadaas oo dhan xasaasiga looma baahno hadda waqti kale iman karta marka daajo waxa uga baxaya dowladda caqabada dibadana way haystaan caqabadaha daahiliyana way haystaan caqabadahaas marka waxa rabaa inay maskax wada tashiyo ku wajahdo oo fadhida aysan degta ku wajihin aysan mataqaada dareen ku wajihin waxyaalo waxa jira hadda aan u aragno inay faa'iido yihiin laakiin mustaqbalka khatar nagu noqon karo ma garan soo anigu in loo talo badsado madaxweynuhu inuu talaasul muujiyo uu sarma aragtay iska dhigay maxaa lahaa dawladda laftigeeda hadda waxa ka muuqda dawladda Puntland markaan tuuraba qaybtaas markaa iska tuur dawladda dhexdeeda waxa ka muuqata inay dawladda powerkeeda madaxweynaha ku soo ururiso xataa wasiirada iyo barnaamijka isra awood lahayd taas laftigeeda waa consent jira waa dadku qabaan waa in loo fahmo saas marka anigu waxyaalaha marka isku xiriiriyo madaxweynaha taladaan siin lahaa si asagana guushiisa u fiicnaatay iyo mustaqbalkiisa wadan kara meel fiican uga tago marmarka qaarkood runta way xanuun badan tahay laakiin waa in la wajaho runta aan ka wadaa macnaha saasaan uga wadaa tusaale ahaan gogoshan sadii garow la dhigo dastuurka la laabo khaatumo loo yeero waxaa kasoo bixi lahaa dictir weyn oo soomaaliya ugu dhaa meeshaas ma garan saasaan u arkaa naajo waa maadsan aadiyada waa maadsantaa masdore waa runti fikir aajo aan ku banayna meesha aan ku banayna mahal hayay soo dhawaada okay waxaan ku dari lahaa xalana space ka laga sheegayay oo narrative fan oo socdo oo eh dadkeena oo shalayna SSC ay ka soo horjeedeen maanta SSC raacsiin siyaasa ahaan macnaha dad ay kale yihiin narrative kaas ah oo xalana xataa qaar SSC ah ay ka dhahayn meesha ay horta aan rabaa inaan halkaan misinformation kaas aan la dirro shal SSC aan kama soo horjeedin markii la dagaalamay Soomaalida kala dagaalamayeen waxa jirtay shaka ka horreysay oo ahayd regimekii hore ee farmaajo iyo dad badan oo SSC ka mid ah iyo kuwo kale oo Soomaaliland ah intaba ay maaragta aan isaga soo horjeednay oo CBD aan u naqaanay ayaan iska soo horjeednay waa markay siyaasadda ahayd intaysan xabada socon waay waa kaga soo horjeedna waa run waa dhihi jirnay Soomaaliland idinka isku mid aan ootiin labadiinaba dad Soomaaliyeed labadaba inay imaadaan la rabo waaye ilaa xadka Soomaalidnimadooda ma banaanka ma imaan Soomaa waxaan lahayn labadaba si isku mid ah in maaragtay ay Soomaali ugu soo laabtaan oo maaragtay aan soo dhaweyno oo madaxa loo salaaxay xataa anay kelimaad dowladii
دولتي حصل هي تيك هورس انت بسومالي سومالي ديت كمان حلو صلاح يجري ساسا انا هرت انا هيت wax gaar ah oo maarta ayay rabitaan gaar oo rumnameen maanta xabada bilaabteen anaga hadaan dadkeena moolaca runtii qof kamid naga mid ah oo raali ka aha majrin ama kasoor jeedey boosiyada aniga ilaah haddii ku jiraan aan muusak waystay maanta xabada bilaab marka narrative ka qaladka ah ee shalana waa kasoor jeedeen hatta xal mid asasiya dhaay marka waa qalad anaga Soomaaliya qofkii raba unityga Soomaaliya raba waa rabna Soomaaliland unityga rabta ayaa jirto waana rabna balse wax sida ugu dagaalamayaan kuwaas SSC ugu dagaalameen ugu ma ay dagaalamaan ku SSC maanta waxay noo saarin madaxa for your information qofka qaba fikirkaas ah siyaasada loola dhaliyano qof kasto Soomaali ah ee Soomaali raba ee qaraali kama noqon karo xaru Soomaaliyeed in maaragtay la garaaco oo la qaxiyo anaga aaday dhibaato noogu ay dadka soo maxaa la dhahaa SSC markay hooyooyinkood banaanka ay taagnaayeen ee bacadka ay jiifeen qof Soomaali damir leh Falastiin oo ina qof Soomaali oo damir leh ma aqbali karo mana aan aqbalin marka narrative kaas khaladka dadka ay ku jirto RSC qaar kood ahna way qaldan yihiin waay shalay waxa wadana Puntland waxa isku wadina siyaasada ahayd waxa regimka hore ka wada soo jeeday ayagan regimka hore inta badan raacsanay that is why aan saga soo jeedna naceeb walaaltinimo ma jirin Soomaalnimo ah u qabnay maantana Soomaali dhab inay yihiin oo narrative ka aha Somaliland in ayaga ingiriiskii waagi la dirreen maanta ibn oo cadahay waxa noo cadahay ninka maanta isticmaal madow raasinaayo inuu ingiriiskana fatada ugu jiray maanta way noo cadahay marka dadka SSC narrative kaas khaladka ah iska baabiye anaga ninka Soomaali u dhimanaayo oo magaca Soomaali u dhimanaayaan rabna waan idin la jirnaa shalayna qalad ma aheen waxa isaga soo deedna siyaasad laakiin dhigina raali kama aheen in madaficil idin ku raaco narrative kaas khaladka qaba iska joojiya السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وحرة وهي. هي. Grow 1 iyo grow 2 waxa dictate gareysay Puntland iyada lagu raacay Kampala accord oo lagu ciiriyay in maxay ahayd formaajo oo dad badan ka xumaadeen Puntland lagu dhaljiyay madaxweyne Farole marka Puntland iyada markasta intii loo tanaasuli lahay hal mar iyada Soomaali mu tanaasuli karta miya taas waa mid midda kale taad walaashay Saciidan la qaba maalintii maxay ahayd xabadaha lagu garaacay dadka mudaharaada ee heedlaas aanood habeenkaas anaga waxaan qabannay space aan qabannay waxaan ugu baaqnay Muuse Biixi maxay ahayd inuu joojiyo xabadaha uu dadka ku garaacayo in asaga badma aan lagu qasbeynin inuu Soomaali qasab ku soo raaco asagana inuu san dadku qasbi karin inay go'aan oo yaan aqliga saliimka u diiday marka aan ku celinaya dawladda in federaalka waxa laga rabaa SSC sidee u aqoonsatay inay u aqoonsato in mashaariicdeeda iyo waxay xaq u leedahay inay toos u siiso aan Puntland ugu darin Soomaaliland ugu ma dari karto because Soomaaliland xoogay iskaga celiyeen banaanka iska mariyeen in shirarka madasha inay ugu yeerto inay u aqoonsato sida hadda gobolka Banaadir uu yahay oo kale in iyadan loo aqoonsado maamul jira inay tahay laakiin aan dowlad goboleed wali ahayn Banaadir ma aha wali dowlad goboleed dad badan ay degan oo maxayd dowlad goboleedyada qaarkood ka tir badan laakiin nasiib darro wali ma qabto maamul laakiin meesha la yiraahdo SSC maamul ay qabtaa oo dadkeeda doortay marka sifo ay uga maqnaato shirarka oo madasha aniga ma garan karo qalada in ila tahay dulmi ay tahay intaas aan ku darlaa waana mahadsantiin haye waa mahadsantaa runti dad badan oo request ay ku jiro waa mahadsantiin waxa rawaa hirad inaan siiyo naajo inta la siin horta arintan oo gabdhaha walaalaha hadda ka dhawaajeen oo SSC ah Grand Mukhtar yaa wuxuu soo qoray oo garanaysa Grand Cali Obraale oo Gradyadii kolle hadda kolle dagaalka xilligan caanka ku ahaa kamida ayaa wuxuu soo qoray in la aqoonsadaan moodaye talo Soomaaliland dirteed baageed ugu xiranahay
ونالو السوقي يابير مركا أرنت أصحابه وإسوت ريسا كسو عناجة آذوين آذوين رنتي وآرينو باحن وحارو هيرت وانمال مهان لمقل هيرت دود وادقسيني سي ان سودو وانا ربنا اينا عارك تدا دارقنو وكسودو انا هيرت عبدالرساء قديب نو صبيرن وما سنطح بسم الله ناجي عبد الرحمن هي دمان ولا الله وعد السلام يا ولي مخلص ما نجي كلير اديات اني وصلان كديب اني وحورته ابو مهم سن حوي او دد كانوا انت بدن وموغن هي ام او اسدافنايو محمد دنتي قرنك اي انديفيدجوالز كان كان جراوند انا هو ناشونال انترست كان او كوريه شخصيات يو iyo kooxo ama xisbi ama grupyo xilliga xilalka jooga barina ka tigi doona oo aan miisaan badan aanay noo saarnayn maxaa national interest ah qadiyadan SSC from malinti ay bilaabeen ilaa iyo maanta ummad Soomaalinimadoodu biyur tahay calanka Soomaaliyeed ku dhigan mabaadi'dooda iyo dhaqankooda oo Soomaalinimo yahay farmaajo iyo xasan iyo waa shakhsiyaad kala taageeritaan kooda in xoga isku yara milmaan iyo muhaadan qarana xoga waa maartu xiyaabaha aan aadko in maartu oo liba markii gooj cadmaalinta la qabtay wixii ugu horeeyay laga taagay calanka Soomaaliyeed buu ahaa horuntii muujinaysa mabaadi'da bulsho ahaan dadkan waxay u taagan yihiin taa waa qodobka labaad in hadda Puntland ay kala garan weeydo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dantii qaranka oo Itoobiya oo rabta inay Soomaali qarannimadeedu ku ciyaarto madax banaanidii iyo xuduudihii ay violate gareyso iyadoo waliba muddo kooban ka hor heshiis lala galeeyay bishii December heshiis lala galeeyay amni ku saabsan inay violation inta leeg oo qarannimada midoobay African Unionka igad xiriirkii darisnimo waxa soo dhanay ay violate gareyso waxay ku tusaysaa dareenka bahalnimada ah ee aan la aamini karin ee Itoobiya mar walba ka imanay ayadoo ay taas jirto in Puntland oo og in dawladda Soomaaliya ay isku dhigan yihiin Itoobiya Itoobiyana aysan mowqifkii ka noqonin inay u tagto ay heshiisyo la gashaa waxay ku tusaysaa inay kala garasho la'aanta danta qaranka iyo wax mustaqbalka ummadan dhulkan iyo deegaankan ay leedahay cidda hororka ku ah iyo xasan oo shan sano yimiyo bari tagi doono sidoo farmaajo u yimiyo u tagi doono خلاف كل دحيه الحين هنا يعني ودلالي عارين ترى مكلوا إيه وكل يعني هدا أنت عن كاركو ولو أي نعسني ما تهيرونتي إن هدا ندنك كله وبريوتهم ويره هذا أنا جه نلوي ماذا أنا جه إذن لهشينين أنا جه إذن سينين أنا يدو أنا يجو رئيس الوزراء هو مرنا كهلينين موقف كيس كنا خانين هل دو يره يري إنه كسر العلي حقه حين موجنيسا weakness لنا كلمة حين موجنيسا إن إنسلت تايو كان أمي أقولي سمي يوحن لكن أنا هلا إيسو مرانا أقولان إيه أو كلام على لو ترانسليت كران كرا وتشس وحان ربنا إن مدحينه ونصحه ونوها جاجيو إن جانا أن كبر إنه كنا جرب قلنا تقال كإتوبيا وكل جرو وكل علينا حد كان يقول كان وكل علينا أيضو تاس إجرتنا إن أرنت أنا هاد الكونستيوشن كوكا لاتو مرحلة كهبون مع حين مرحلة ضن أضجال على الشباب لو جرو iyadoo lagu kala qaybsan yahay oo uu arko in lagu kala qaybsan yahay hadana inta baarlamaanka la sii geeyo liira hore loo wadaa waxa boon ma ahayn arinta kale oo meesha ku sii jirta waxay tahay in dimuqraadiyadda dabran ee qorshaanku hoos laabanay aanay ahayn waxna qaban kara waxay ahayd maanta in xurriyadda codbixinta doorashooyinku dimuqraadiyadeynta ka qaybgalka siyaasadda intaba in cid walbaaba xaq u leedahay oo ay ka qayb gasho loona furo oo aanu laba xisbi iyo aan lagu dabrin in kooban runtii taas waxaad mudayadan waxaan laga fiirsanin inay tahay marka wax walba marka ay jiraan waxa waxba ka miisaan weyn ama laba wiil hay imaadeen ama laba xisbi hay imaadeen waa dad Soomaaliyeed I don't care ilaahumay darood wada ahadan haday rabaan ana dan kamili ama hawiyo wada ahadan ama you name it waa dad Soomaaliyeed oo caqabad weyn ma ah mabaadiida ay xambaarsan yihiin iyo fikradahooda iyo qarankan halkee bay geyn doonaan inaan ka eegno hadii laga tanaasuli karo oo loo arintan lagu tanaasuli karo duulankan Itoobiya iyo caqabadan lagu soo wajahan marxaladan adag tan kale
in la booriyo dadaalka socda dad Soomaaliyeed oo isxil qaamay runtii ay wadaan oo in muddo Saudi Ethiopia gudaheeda dhaqdhaqaaqaya ka socday maantada ina muqurbaha noqoto ama Ethiopia gudaheeda in maxal yiraahdo balbalayti ay Soomaali saraakiil Soomaaliyeed oo heerka ka soo gaaray maanta ay ku sugan yihiin balbalayti nawaaxigeeda ay ugu shirayaan sidii inay Soomaaliye joogaan oo kale oo halbuulihi Oromia oo ola maadi ha ka gaarto runtii ee dad far badan oo Oromo oo ganacsato iyo siyaasiin isugu jira Oromia ka soo jeeda ee ay iskaashanayaan ama qarsoodi ha u noqoto ama waxay deen badan ka warhaysa ha u noqotee een u dadaal ay dadaalayaan laakiin dawladdi ay ka baqayso iyadoo violation ka Ethiopia uu cad yahay oo maamul goboleedyada ay fargelin ku sameeyayso oo safaaradii maxalli yiraahdo qunsuladii hal xirin la yiri aanay xirin waxay ahayd in shalay iyo maanto kaleeto iyadoo waxa soo warbixin loo geynayo leeyahay madaxweyne iyo dawladda sidana ay tahay inay ogolaadaan oo la casuuma iyagu ma casuumayaan dawladdi ma casuumayso iyagu shaqo kuma leh inay ururo iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed ba casuumayo oo u yeeraya ola inay Gimbot 7 nimanka la yiraahdo inay maxalli yiraahda inay qolyahan in isheeg inay xisbiyada Ethiopia oo maarktay inay kamid tahay oo in laf ay kamid tahay oo cadcadaan irmoogo kala noo iman doona oo muuqifkiisa iyo muuqifka oo in laf nalawa marka inaan waxa laga faa'iideysto oo Muqdisho ay noqoto mid ka jawaabta inay su'aalaha isaba ka imanaya si adag ugu jawaabto waliba marka waxyaabo far badan oo runtii muhiim ah ma lihi dawladdu iyadoo toos ah u invite garayso laakiin xitaa ururadan iyo shakhsiyaadkan madaxa banaan ee doonaya inay ka jawaabaan oo ku hawlan in dhaqdhaqaaq la sameeyo jabhad Galbeed Liberation Army la yiraahdo ku hawlan oo xisbiyada Ethiopia iyo Ethiopia gudaheeda faraako oo aanay dawladdu marnaba shaqo ku lahayn laakiin kaliya caasimadeena shir ma ku qabsan karnaa ma ka hadli karaan madaxdii Ola iyo maxalli yiraahda Gimbot 7 iyo ma ka hadli karayaan oo sida Addis Ababa ay hargeysa u tagayso oo ay ciidan badbaan saan ugu direynaa u leedahay oo ay fargelinta ugu haysa dalkii oo ay u jebinayso xeerarkii caalamiga ahaa in loo jebiyo aan loo maaragtay midaandeyn marka madaxweynuhu runtii waxyaabo fara badan oo muhiim u ah maanta national interestna in la roso dadkeenu inuu mido waa muhiim Puntland inay shirkan ka qayb gasho dalku marxalad adag buu ku jiraa adoo diidan aragtida madaxweynaha oo wax la isku haysto ayaa danihii qaranka qayb ka noqon kartaa xubno baarlamaan oo kumitela oo aqal sare ah iyo aqal hoose ba gool ku jira labadii aqal ee baarlamaanka oo gobolkan ka yimi haddii isku mowqif tihiin iyaga idin matelaya u yara maars ku aan soo saara halka mar oo hal arko at least in aadan adigu kaliya ku ahayn laakiin marnaba inay caqabad noqoto midna way jirtaa soo noqnoqoto runtii Puntland muddo dheer bay qaranimada Soomaaliyeed meel kala duwan caqabad kaga ahayd for a long time ayadoo shakhsi iyo siyaasadii iyo wax yar oo la isku diiday ka baalgareysan midna xaq bay u leeyihiin in laftigooda la dhageysto oo hadda arintan siyaasadan ama dimuqraadiyadan dabran oo kaleeto ay ka hor yimaadaan ani I agree with them inay tan oo kale laakiin inay danta qaranka ku xiraan oo dagaaladii argagixisada ay dhahaan maya way dhahaan ajsabaan u aruurinaa ay yiraahdaan de waxa soo kaleeto waa khiyaano qaran wadankan inuu israaco la kala saaro maxaa khiyaano qaran noqon kara oo qofku accountable u noqon kara oo dambi ku noqon kara ciidamadan qarankan in la mideeyo reer walba iyo gobol walba uusan ciidan gaar iska haysanin dowladnimadeen ay noo ballaarto marka runtii waxyaabo badan baa noo yaal innagana waliba dadka aan ku dhaleelaynaa jiyo adiga kamida waxa weeye markii emotion ay noqoto siyaasad shakhsiyeed la isku qabsado in danaha qaranka lagu ilaawo waadaay abaay ereyga ay ka dhawaajinaysay oo ahaa markii dagaalku u socday weli marxaladii ugu xumayd ay dadkan ku jireen marxaladahaas oo kale waxay dhalinayaan waxyaabo cuqudada keena marka waxyaabahaas oo kale inaan ka fogaano aad waxaan rabaa gabagabadeed inaan ku soo gabagabeeyo gabadha fanaanada ah ee hadda Hargeysa lagu xiray iyo xorriyadda laga qaaday dadka gobolka ku nool.